kulan warbaahineed ay ku qabteen xarunta wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland barasaabka gobolka Maroodi Jeex maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa ayaa waxay ka hadleen ceelal biyood laga qodayo deegaanka Dar es Salaam ee wqooyiga magaalada Hargeysa iyagoo farriin u diray cid kasta oo ku hawlan qodida ceelashaasi ayaa waxa ugu horreey halkaasii ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa Maxamed Cali Darood isagoo ka hadlayna waxa uu yiri marka sidaa tahay mudan uu siriyada horana qoraalo badan ay jireen iyo waxa badan uga hadlay sustainable maha ceelasha gaarka loo qodayo degmadu waxaan kaloo sustainable hayn ceelasha gaarka loo leeyahay ku yaala degmada maaha wax aan marka loo eego adeega biyaha Hargeysa saa lagu wada karo maaha iyadoo xukuumadda Soomaaliland aynu dhammaanteen ka wada shaqaynayno sidii kor loogu qaadi lahaa deegaanka biyo soo saarka si ay u wanaagsanaato kaydka biyaha ee deegaanka ku jira ama degmada Dar es Salaam guud ahaan cimrigooduna u dheeraado haddana tan oo mudan uu siiray dhowr jeer horena aad adiga laftaada go'aanka ka soo saartay wakaaladuna ay xil badan iskaga saartay wixii halkaa ka dhacay kulba inay joojiso maantadan aynu ka hadlana qaarkood ay taagan yihiin waxaynu u baahannahay oo markaynu eegayno biyaha Hargeysa aynaan ka fursanayn nin jilicsan oo beeraleya iyo nin ganacsado Hargeysa ka tegeyba inaanu si rasmi ugu wada joojino ceelasha gaarka loo leeyahay iyadoo waxaynu adeegaynaa ay tahay mustaqbalka magaalada Hargeysa oo kobaca ugu badan ee dhaqaalaha ee uu ka socdo dabcan iyo kobaca ugu badan ee dhinaca bulshada ee Soomaaliland ka jiraan ay tahay magaalada Hargeysa inaynu ceelasha gaarka loo leeyahay meel saarno oo wixii dambana aynu joojino wixii horena halkoodii lagu hayo ama qorshe laga yeesho waa arrin lagama maarmaan ah waa ilaa hadda imanka intu saldhigeynaa sir kale waxa laga yaabaa labada wiil ee la soo dhaafay waxaanu joojinay waa ceelka saddexaad ee meesha laga qodayay qaarkood ay u jiraan 1.2 km ceelasheena shaqo dhankooga iyaguna waxa halkaasii ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha ee Soomaaliland iyo gudoomiyaha gobolka Maroodi Jeex iyagoo farriin u diray cid kasta oo ku hawlan qodida ceelasha biyaha ee la sheegay laga hirgelinayo deegaanka degmada Dar es Salaam ee wqooyiga magaalada Hargeysa wasiirka iyo barasaabku oo ka hadlaya ayaa waxay yiraahdeen waxa mamnuuc ah dhammaan barkiga biyaha qoda meel aanay wasaaradda fasax uga qaadin inaanay qodin haddii qodana tallaabo sharci aan ku qaadin taa hal ogsoonaado biyaha la isticmaalaya ee lagala soo baxaya halkaas waa kaydkii keliyaha aynu doonaynay inaynu ummadda kordhaysa ee caasimadda ku soo ururaysa dammaymkaba degana ku dhalanaysa inaynu soo saaro mustaqbalku waxaa ka mamnuuca meesha la yidhaahdo degmada Dar es Salaam ceelaan dambe ceel dambe oo laga qodi karo inaanu jirin taas waa amar aan soo saaray ha la qaato way ku mahadsan yihiin siduu sheegay maareeyo intay qaadato inta jirtay noqoto beeraha ka samaysatay ceelasha ka qodatay waxaan leenahay inta iminka bustaanada ka samaystay ama beeraha ka samaysatay ceelasha ka qodtay way iskaga imanayna waxaynu yeeri Dar es Salaam waa halka ay ka cabto caasimadu suurtagal ma noqonayso in intaasoo ceelo bareefada laga qodo iyadoo bulshada intaa leega ay biyo ka sugayso dhulka yara kooban marka runtii anagu anaga fulinayna siyaasadda biyaha qaranka ee wasiirka wasaaradda biyaha uu qaranka mas-uul uga yahay waxaanu ilaalin doonaa wax alaala wixii qorshayaal ee wasaaraddu ka soo saarto anagu ku dabagelayna degmada kala hawlgelayna wakaaladda biyaha ee caasimadda ganacsatadana waxaan uga digaynaa inaan ceelal aan ogolaasho ka haysanin guud ahaan gobolka iyo dalka.